asalaamu As calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos ka ah nagala socda aaran t v kusoo dhawaada wararka aaran so t v qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana daawadayaal waxaa kamid a kooxda shabaab oo war kasoo saaray ninka xaaskiisa ku gubay magaalada muqdisho iyo weliba hal arrin oo ay u ballan qaadeen qoyska gabadha ay kasoo jeedo warar arinkaasi ku saabsan iyo xoga muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo dowladda soomaaliya oo ceeb iyo fadeexad dhex fadhida haddaba ceebta iyo fadeexaddu maxay tahay maxaase kala socotaa xildhibaankii damiinka ka ahaa shaksiga gacanku-dhiglaha ay gabadha dilay in hadda looga yeeray xarunta c i d da warar arinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordnhaa ayaad wararka rn t v ku daawan doontaa fadlan daawade hadii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa naga ilaaweyn inaad xukuumato qiimaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socdaa rn t v haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka arn tv waxaa xilligan markaasi kooxda dagaalamayaasha al-shabaab war ay ka soo saareen ninka xaaskiisa ku dilay magaalada muqdisho kaas oo shalay si arxandarro ah markaa ugu gubay magaalada muqdisho iyadoo oo markaa ehelada gabadhu ay ka soo jeedo eeluul cabdicaziis maxamed ae iyagu xildhigan xaqiijiyeen in dowladdu ilaa iyo hadda aysan tallaabo qaadin shakhsiyaad ayaa lagu eedeynayaa in magaalada muqdisho ay ninkaasi ka bixiyeen gaar ahaan taliyaha qaybta booliiska gobolka banaadir macalin mahdi iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn arrintaasi ay u forartaa sida xogo badan oo soo baxaya tan iyo xalay ay xaqiijinayaan lama yaqaan arintan Ar iyo weliba halka ay saldhigan doonto inkastoo dagaalamayaasha al-shabaab iyaguna ay siwwayn, si weyn dhacdadaasi ugu tilmaameen mid ka hor imaanaysa qayimka iyo weliba diinta suuban waxaana ay qoysku ay xaqiijiyeen in ay iyaguna ay ku raad joogaan ninkaasi gacanku-dhiiglaha ahi ayna gacanta ku soo dhigi doonaan warkan shabaabka ka soo baxay waxa uu markaa ka samayn batay kii dowladdu ay iyadu ilaa iyo hadda mermerinayso qoyska inkastoo gabadhu aanu shalay la aasin eheladeeduna ay markaa xaqiijiyeen in ilaa iyo inta ninka laga soo qabanayo dowladuna ay kiiskan war adag ay kasoo saari doonto aanu la aasi doonin marxuumadda lix caruur ayaa la sheegay in ay ka tagtay hooyadan oo iyadu markaasi ahayd mid la daalaadhacaysa korinta caruurtan waxaana shaksigan dhiiggeedu markaasi daadiyey gubay sida arxandarrada ahna u dilay ay iyagu xilligan xaqiijiyeen qoyskoodu inaysan ka hari doonin kiiskan waxaa la sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud xitaa uu soo farageliyey nabadsugida gaar ahaan taliska qaybta gobolka banaadir marka laga tago waxaa loo xilsaaray nabadsugida gobolka banaadir oo muxyadiin awarbac ayaa isagu si gaar ah kiiskan loogu xilsaaray oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu xiriir lasoo sameeyay hase yeeshee xogaha hordhaca xilligan waxa ay xaqiijinayaan in dagaalamayaasha al-shabaab hogaankoodu oo kiiskan warbaahintoodu siyaabo kala duwan uga hadlay ay xaqiijiyeen in ay ku daba jiraan kiiskan halka uu ku sugan yahayna ninkaasi aysan uga hari doonin cadaaladuna ay qoyskaasi a ka heli doonaan dhinaca ee shabaabku waxa ay markaa ugu yareen ase yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda dawladu tallaabo ay qaaday waxaana saacadihii las ugu dambeeye lasoo warinayay in ah xubno badan oo saraakiil ah iyagu kiiskan ay ku daba jiraan iyada oo ehelada gabadha dhalayna ay iyagu xilligan xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda war rasmia aysan hayn ninkaasina la tilmaamay in garoonka diyaaradaha aadan cadde uu ka dhoofay taas oo lasoo warinayo in markaa gaari uu leeyahay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka banaadir uu ninka lagu qaaday waxaana qaraabo iyo xigto dhow ay yihiin ninkan macalin mahdi waxaana uu ka tirsanaa ilaalada e taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka banaadir saraakiil ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa hadda ku sugan guriga gabadhan lagu gubay waxaana ay baaritaan ku samaynayaan sida uu kiiska u dhacay iyaga oo qoraalo iyo weliba xilligan ka sameeyey ehelada gabadha whagaag markana waxaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa ceeb iyo fadeexad ayay dowlada federaalk ee soomaaliya xilligan dhex fadhidaa waxaana hadda ee xarunta ee dembi baarista loogu yeeray shakhsiga ee xildhibaanka ahaa ee damiintay gacanku-dhiglahan a gabadha soomaaliyeed a gubay kaas oo xilligan lagu magacaabo saabir anuur ashuuriye oo isagu damiinka ahaa gacanku-dhiglahan waxaana su'aalo laga weydiinayaa halka ay macquulgal tahay ninkan uu tegi karo qoyskiisa iyo weliba guud ahaan in si deg deg ah loogu baahan yahay in ilaa iyo weliba inta kiiskan laga xalinayo qof marka e kiiskan a xabsiga u gala ayay yihaahdeen saraakiisha dambi baarista oo xildhibaanka warkan la wadaagay hase yeeshee kiiska ee xalay ayaa si weyn waxaa markaa u iftiimiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka banaadir cali cabdi wardheere caliyare oo isaguo qoraal xasaasi ah oo si weyna u taabtay guud ahaanba shucuubta dadka soomaaliyeed kasoo saaray xildhibaan asaabir anuur ashuuriye xaaladdu waa ay ku adag tahay beesha uu kasoo jeedo xilligan shakhsigan gabadhu gubay waxaana si weyna sheedha hore looga daawanayaa macalin mahni waa macalin mahdi iyo xubno kale tallaabada ay qaadi karaan taas oo markaa guud ahaanba ee xilligan la doonayo sida kiiskan loo maareeyo ay ku xiran tahay cadaalada oo idil ee soomaaliya sidoo kale waxaa iyaduna kiiskale uu ka dhacay si dhinaca iyo weliba degmada qoryooley ee gobolka ee shabeellaha hoose balse ilaa iyo hadda xog sax ah lagama hayo sida uu kiiskaasi u dhacay waxaana lasoo warinayaa in maalmihii ugu dambeeyay kiisaska noocan oo kale ay kusoo bateen dalka iyadoo oo markaa sanadkii hore aynu kasoo gudubnay ee abkunyo aaaiyo u kiisaskan ay ahaayeen tusbax xarigga goostay waxaana e, dowlada federaalk ee soomaaliya a e, xilligan ay wadaa tallaabooyin deg deg ahi oo arintan looga jawaabayo balse waxaa muuqata in ilaa iyo hadda kiiskan baaritaankiisu dowladdu ay sheegtay in ay ku guda jirto waxaana la ogeyn xilliga uu baaritaanka e, soo gabagaboobi karo hooyada iyo weliba aabbaha ee dhalay gabadhan ayaa iyaguna guud ahaanba waxa ay xilligan a wadaan loolan adag oo ku aadan sidii aninkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa waxaana lasoo warinayaa in guud ahaanba uu ka dhoofay magaalada muqdisho arintaas oo haddii ay dhab noqoto dawladdu xilligan ah ku qasbi karta in guud ahaanba aana lagu kalsoonaan karin laamaha amniga ee caasimad xubnaha ee xilligan baaritaanada wada oo uu horkacayo muxuyadiin awarbac iyagu waxa ay awadaan baaritaanadii ugu dambeeyey saacadaha ina soo aadanna ayay awar culus ah kasoo saari doonaan waxaana ehelada gabadha dhalay xilligan dowladdu ay ugu baaqday inay isdejiyaan is xakameeyaan kana dhowrsadaan ka hadalaka warbaahinta sida ee xilligan xoguhu ay tilmaamayaan warbaahinta guud ahaanba ee magaalada muqdisho ka howlgasha ayaa iyaguna xilligan cadaadiisa si weyn loogu saaraya kiiskan oo ah inay hoos u dhigaan iyadoona warbaahinada qaarkood ay amarkaasi u hogaansameen halka ee kuwo kalena iyagu ay ka dhaga adeegeen kiiskan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshadu ay ku kulanto si weyna u qabsaday sidoo kalena noqday hadalhaynta ugu weyn ee marka tan iyo shalay laga hadal hayo baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ee dalka waxaana ehelada gabadha dhalay xilligan ay si weyna u ul ulquudayaan dowladu iyo tallaabada ay kiiskan ka qaadi karto